intaasii waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan askari daacadanahay dal jirgeesiyanahay dugsi lagu hirtaanahay ariga heesta ku dheerin saas maheena waxay ahayd askari daacadan oo xilbaan guud ka saartee oo heestu sidan may ahayne waxay ahayd waxaanahay askari amarkii la idiro anigu waana deeca war unigeeki askartaayne mayba ka heesanay dalka sidii liin dhisiiday dowladii maryadii dalma dhisaane unono daagaasay war markii mishaarkii garaamkan igala jartay ma heesaan naf ku jiriseen waraysii hore waa la bedelay waxaana loo bedelay askari qaday baanahay garaam quudan baanahay mushaar qaadan baanahay qarax isuu dhiganahay waraan u talaa soo jeedinayaa maanta dowladda soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay iga qaadato dal aan ciidan lahayn ma jiri karo amnina ma noqon karo dowladna ma ahaan karo ciidamada cabashada ka soo baxaysa maalmahaanna caloosha ila huraysa marka haddii ciidanka mushaar iyo garaam loo waayey mushaarka shaqaalaha rayidka ahay qaato ha loo wareejiya ciidamadaa ku talinaya sababtoo ah iyagaa ka mudan oo la rabaa dadka cadowga inay ka ilaaliyaan iyo dalkaba waxaana dhihi lahaa awrkuba markuu awrka kale aar isaga yeelo oo abuurta sayro dhirtiyo ooda kala daadsho ogow waa ordaa oofta kii laga uleeyaa arrintaa ka dhigan baa jirtoon maanta aragnaaye askarteenna maxaan uubatada uga adkaysiinay oonkiyo maxaa aradka helay loo asturi waay alawoosha gaalada rayidka banqadiina kun ilama boqol bajaayasha geeyahayto beesidii laka aruuriya ka filan askarte malan guuri laakiin war aawe doctor beele beesidii waa badatay u dhahay maa ciidanka la siiyey aryaadaad islaanaa gabarteeda nin xoog weynaahu qabayaa la yidhi ilmana uma dhalin markaasay islaantii waxay tiri ninkaas xooggiisa aan u jeedo gabartayda ilma kama dhali weynine hagaraa ku jirtay tiri hagar muga waxaan leehay dowladdu ciidanka mushaar uma weynine hagarta ha ka dhaafto ciidankana may kale dardaaro ma faday aan isaag ahaa iimaan allah uur buuxiye waynaay adkaystaan eedda ka dhoorsada oo iska aamusa war horta rag aamusay riyo aamusaba reerkoodii gabe markaa ciidanku hadday aamusaan caruurta yarar baan aamusayn war madaxweynaha iwaan uu jiraa ra-iisul wasaarehana kismaayo uu jiraa markay soo laabtaan insha allah waxooda waa helayaan ha adkaystaan war yaa kuu sheegay adigu ma uurkubaalaatay war gowdhan isku iidinkoba ma iyi niman alaan adlaadniyow war nimayo bankigii dhexe lacag waa ka buuxdaaye aniga waxaan u malayay in la sugayo guddoomiyaha ajnabiga war bankiga dhexe lacag waa ka buuxdaaye waxaan u malaynayaa in lala sugayo safiirka qaramada midoobe soo magacaabi doonto aryaadhaha bankiga dhexe beesa waa ka buuxdaahe waxaan u filaa tartan intii nairobi looga celihayo in lala korahaayo war niyow dhilmaanyi lamanis dhiiblati oo ka dhimadaase la eri xildhibaanada soomaaliya lacagta lagu aamusiyey ciidanka la siiyey war nimayo muhiimadda kabaad xildhibaanada leh sababtoo ah mooshin bay keenayaan war niyow ase walkoonnagadan muhiimadda askariga iska leh hoob usjid ka binaaysee kuhohidaana ka hergalaana niyow war madaxweynaha soomaaliya waaguu ra-iisul wasaaraha ahaa laba xiniyood buu ahaa waxaan xasuustaa maalin uu berigaa baarlamaankii hortegay wuxuu yidhi waxaan dhaqaale helno muhiimadda koowaad waxaan siinaynaa ciidanka muhiimadda labaadna waxaan siinaynaa ciidanka muhiimadda saddexaadna waxaan siinaynaa ciidanka midda afaraada xildhibaanadu leeyihiin afarta jeeb saddex iska jara buu ku yidhi marka maanta uu madaxweyne yahay waddankuna intii berigaa ka dhaqaale badan yahay maxaa dhacay oo dhibaataan keenay ar ciidanka ceebtooda allaha asture macaawislay waxay tiri cataan marina wixii shabaab jooga masaajid cali guduud taliyihii ciidanka macaawislayna waxau yidhi unuka dagaalkaanyo waa ku dhifee ka dhaqaaq aan hel waaba ku dhufdaano ka dhagaa yang meeli maakanagadaanahe muga waxaan dhihi lahay hoow macaawislaydii madxaa goos ma marinoo weexay mudneed macaawislaydii madxaa goos ma marinoo weexay mudneed war markay macaawislaydu shabaab mudankeeda mariyeen ayay dad masaakiin oo xoolla joogta inta qafaaleen oo aadan yabaal geeyeen meel barxada ku toogteen iyagoole waa macaawisley dowladda basaas u ah
maylaray kibirki kashiita langaba kuule elan banjara langor isle waleri shaabka waxa la gudboon hadaan banbeelna lagu deeynin inay macawisleedo ku biiraan aadan yabaal u soo aroor amaalna kuma erganay aan maqli jira muuga heeraadan yabaal ha ku dhacmay shabaabka iska celiyaan yahoo eh wartali ciidan gabadha admiral farax qare halay dawladdu maxkamad soo saaray suuta dawladda ma xukumayo ma soo xiray he illa hada dawladda xarsiga dhaxal ma keenin warwarka ay dhex galinina sharciyan boo la xisaabtamay wuxuu yiri gurigeyga la weeraray hadii ay dawladdu dan gudu rabto ma diideen hadday soo wargelisana ma diideen marka wuxuu yiri guri aan anigu milkiyadiisa leeyahay oo aan dawladdu i weydiisan oo dan gudaa loo rabaa ay dhihin oo wax ogeysiin ah la ii keenin in inta la weeraro la qabsado oo la dego dastuurka meesha ay uga taallo ayaan ka rabaa madaxda dawladdu yiri war ku dhuuyay adarmiyadan ka ilbixin ku qabso ku qadimay sidee war war ma haysaan wafdigii kismaayin jiro ee wasaaruhu horkacay fahda ku biiraali war had nu gadar ka yimid horta fahad mataliye ku xigeenka nabad sugida mase waa madaxweyne ku xigeenka soomaaliya war waa u dhaxeeyaa madaxda iyaa aniga waxaan balayaabay gudoomiyaha magaalada beledweyne warka la sii waxaa siri niman labiska ciidanka wadana magaalada qarima ku dhex wada kara qoryahana guriga ha idiin yaalaan oo yiri markaad qoryaha soo qaadanaysiina dharka ciidanka soo xirta oo yiri iyaa warkaas waaba iska cad yihee war war ma haysade tuuta soo gasho qorigaaga soo qaado waxaa doonta samay weeye war sheekadaas yuusuf dowgeeda ku daalay gudoomiyahaasa wax ka yihin anigu waxaan u fahmaa hadalka gudoomiyaha dhar badan oo ciidan baan hayaaya ha layga iibsado wixii la doonana ha lagu sameeyo nimayow ani war siin haaye gaalka ay dhegday farti ingiriya ku dhiidi dagaalkii haay reed mayli aabtanahay shimbirahaan quudinaynaa tiradooda hala soo koobo biyo iyo badar baan siinaynaa war walaaga sayn dadka suurtagalama haynabaseamal usbeelasan jeerndaayti war bilaashaad gaalka ay ugu meeraysanaysaae koonfur galbeedba nabad ma rabto bida bida hadday nabad rabto koonfur galbeed lafta gareen guddoomiye ugama dhigeen marka waa fowgii dagaalka ka bilaabay oo dadda ku xasuuqay war siyaasadaasaad magoradaas sheeg sheeg hooba diida shararaq madiida soo leere aryaadaha qabqablayaashi miya mu kale haddana soo rogaal celiyey war yaa xil haddaad rabto dadka xabade oo xabade maan ku jiraynaa goor maan beeriyana tabcanayna ilaahow rabbigeeyow u jahay ummaddeenna meel ijaaba ka raacdo uurka laysa tacleedo ilaawo colaadoo nabad loo istareexo war anigu waxaan dhihi lahay jinni iyo siyaasad iyo lacag waa isdilayaane gaalkacyana dagaal baa ka dhacay waanad aragtaane intaasaan ku soo koobayaa yaanan sii badin iska mala awaal iyo waray maqashay mooyaane waxaan loo macnayn oo bulshadu moogtahaa jira ayaa mas-uul yaqaan meediyaha waa ka maqalnahay aryaadhaha madaxweynihii aljeeriya butafliiqa ee gaarigacanka lagu riixaya wuxuu yidhi anigu xilka waa ka heray waryaa cumar xasan albashiir maalka haraasna waa ka dadka ku banaanbaxayaane cumar albashiir tabliiq ma ah war madaxweynihii faransiiska ismaaciil cumar geelo jabuuti kula kulmay war madaxweynaha faransiisku jabuuti etoobiya kenyaba waa tig madaxweynaha iyagii muuse biixi gasarkii alimaaraatul carabiya almutaxad miisa u dhex fadhiya waryaa madaxweynaha faransiisku muxuu noo ag marmaraya aryaa adiga maa lagu imaan karaa adaabiis qarxi haaye waryaa qanac ma wadna anagu jinniyaa wada waryaa dukaanka bacaaska dhehe intii la kiira walba soo saw baxdo giina burcada lahee su marshe